maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydi Soolteeko ayaa maanta xarunta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa waxa uu ku soo bandhigay qalab lagu maydhayo faraha kaasi oo loo dhigayo suuqyada magaalada Hargeysa iyo goobaha ay bulshadu isugu yimaadaan. Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soolteeko oo ka warbixinaya ayaa waxa uu yidhi inaynu falxalka laga wada qayb qaato taasoo ah nadaafadda iyadoo aanu ka samayn doono inaanu istaanada iyo sahibadaha iyo meelaha muhiimka ah aanu dhigno dowlad hoos ahaan qalabkii lagu falxalinayay sida halkan ogtiina ka muuqata iyadoo la dhigay baalkii falxalka taangigiisii biyaha halkay biyuhu ku dhacayeen halkii klininiska shaamboogii wixii kale loo baahnaa oo dhan laga helayay adeegaas oo dhammaystiran iyadoo ay gaari doonto marka dambe iminka waa emergency-gii iyadoo gaari doonto in wakaaladuna ka qayb qaadato oo biyo toosa lagu xidho inta hore laakiinse in biyo loo shubo oo la sameeyo in muxuu ahaaye aysaa noqoto dhinaca kale waxaa dhinac socda ololihii oo lagu galay magaalada iyadoo lagu nadiifinayo meelihii qashin yaaleen meelihii iliiladihii biyaha iyo biyomareennadii isagoo emergency-gu socda inuu waqti koobaadkiina nala kulmay iyo sahiibadihiiba taasoo shaqadeeduna ay wada socon doonto insha allahu tacaala aan dadweynahana leenahay gacmo wada jibba wax ku wada gooyaan aynu ka wada qayb qaadanno nadaafadda iyo ilaalinta nafteenna iyo deegaankeennaba. Xalaqa Macaarta Lafashanka Sahan, Hargeysa.